wadaad ka sheekh maxamed shaakir cali xasan iyo ciidamada hubaysan ee uu hoggaaminayay ayaa isaga baxay degmada guracel ee gobolka galgaduud halkaas oo muddo bil ku dhowey ku sugnaayeen isaga iyo ciidamadiisa sheekh maxamed shaakir cali xasan ayaa dagaal adag ku wajahay degmada guracel muddo ku siman 4 maalmood kuwaasi oo ay kaga dhinteen ciidamo halka saraakiil kalena dhaawacyo kala duwan uu kaga gaaray dagaalkaasi dhinaca kale ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa sidaasi si la mid ah dhankooda waxaa gaaray khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac cusmaan cali huudey taliyaha saldhigga degmada guracel ayaa sheegay in dagaaladu inta ay socdeen boob loo geystay xafiisyada ciidamada buliiska ay ku shaqaynayeen cid walba ee falkaasi lagu helana ay la xisaabtami doonaan xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo kashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay iyadana waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo in aan la xisaabtami doono wixii dowladdu lahayd ninka qaadana waxa asagu jeebkiisa oo maaragtay oo jeebkiisa ay ka go'an waaye marka si sharciyana waa la xisaabtami doonaa waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday laakiinse waxaan rajaynaynaa haddii alla idmo inayn cid kasto oo hawshaas sameeydo waxaa nagala shaqaynaya shacabka macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana insha allah waxaan rajaynaynaa inaan la xisaabto gudoomiyaha guracel anas cabdi macalin ayaa shacabka halkaasi ka barakacay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada waxaana sidaasi oo kale uu baaq u diray hay-adaha gargaarka in dadka dhibaatooyinka kala duwan ay ka gaareen dagaaladaasi ay gurmadu degdega u sameeyaan waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino farrintaas bulshada reer guracel dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan guracel iyo dhammaan galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka dhaxanta iyo roobka hoyla-aanta cuntola-aanta ay dhibaatadu ku haysatay in si degdeg ah ay uga jawaabaan arrinta ka bixitaanka ciidamada hubaysan ee ahlu sunna waljamaaca ayaa timid kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedkaasi galmudug axmed cabdi kaariyo qoorqoor uu ka hadlay arrinta guracel kuna adkaystay inay sii wadayaan howlgallada lagu doonayay in lagula wareego degmada guracel cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo jannaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali t v and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya